السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحب دقي مهي يقدر انت مدن اسيدا توسك احنا غلا سعودا آران تي في كسو دو وادا وررك آران تي في قدو بدا اقوى وين او ان هل كان ادي كلا ودا جي دونار داو وديال او وحاكم بدا سراكيل كترسان عيدا مدى قلب كسيدا او يقو لو قبتاي ان اي لشاقين ايين كوح دا الشباب سراكيش هاس ايو خلق اي كهول غلا ايين ايو قرشا ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu saraakiishaasi ka leeyahay amarka uu madaxweynuhu bixiyey xogtii ugu xooganayd oo xilligan dibadda usoo baxday iyo amniga madaxweyne xasan sheekh iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee soomaaliya cabdulaahi sanbalowshe oo si weyn xilligan looga dayrinayo qorsho lagu qaarijinayo oo dibadda usoo baxay madaxweyne xasan sheekh iyo taliyisanbalowshe oo iyagu walwal xoogan ka muujinayo ammaankooda mahad salaad oo qorsho cajiibah diyaariyay iyo arin marka uu ka dhawaajiyay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka fahad yaasiin oo xilligan dibada usoo baxday qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kaleee nagu soo kornaa ayaad wararka rn t v kudaawan doontaa fadlan daawad hadii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaan naga ilaawa in aad rukuumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan waa hagaag isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida toos ka ah nagala socda rn t v haddii aan ku horumaro qodobka ugu horreeya ee wararka arn t v madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa xilligan waxa uu markaasi amar ku bixiyey in saraakiil lagu helay inay la shaqaynayeen kooxda dagaalamayaasha al-shabaab in markaasi si deg dega kiiskooda loo galo isaga oo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud saraakiishaasi sheegay in ay waxyaabo badan ay ka shaqaynayeen xilligan xilli madaxweyne xasan sheekh maxamuud guud ahaanba uu bannaanka usoo bandhigay qorsho walba oo ay saraakiishaasi ka lahaayeen qaarijinta xubno badan oo dowladda markaasi saameyn ku leh madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu markaasi soo jeediyey in saraakiishan ay ahaayeen kuwo markaasi kooxda shabaab u fududaynayo waxyaabo badan oo markaasi dhinacyo kala duwan ay iska kaashanayeen arrintan ayuu madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu markaasi sheegay in qorshaheedu lama taabtaan ay tahay kiiskana markaasi lagu soo wareejiyey madaxweynuhu uu markaasi si toosa ula socon doono balse shuute iyo weliba maxkamadda sare ee ciidamada ayaa iyagu markaasi waxa ay soo jeediyeen in loo baahan yahay qorshaha ciidankan markaasi ay lugaha kula jireen saraakiishan ayaa sidoo kale waxa ay ka qayb qaateen fashilinta deegaano badan oo ay ciidamada dowladdu markaasi la wareegeen iyo weliba qorsho walba oo lama taabtaan u ahaa oo iyagu dhinacyo kala duwan ay iska kaashanayeen waxaana saraakiishan sidoo kale ay qayb ka ahaayeen guluf badan oo ciidanka dowladdu ay qaadayeen oo ku wajahnaa dhinaca shabaab inay dusiyeen xogtoodu balse madaxweynuhu ayaa si walwal leh xilligan waxa uu markaasi u dareemayaa qorshaha ciidanka xilligan ee kiisaska lugaha la soo galayo marka loo eego la shaqaynta kooxda dagaalamayaasha al-shabaab arrin cajiib ah ayay ciidanka waayadii ugu dambeeyay soo bandhigayeen taas oo ah qorshaheedu in guud ahaan xilligan shabaabku ay bedeleen xeeladooda iyo weliba taatikada waxa markaasi loogu yeero ee ku wajahan dhinaca dowladda federaalk ee soomaaliya balse dadyow kala duwan ayaa iyagu markaasi soo bandhigay sida xilligan ay markaasi lagama maarmaanka u tahay in dowladdu ay marka uga jawaabto qorshahan iyo weliba halka biyo dhacaw markaasi noqon doono waxaana dad badan ay soo jeediyeen in qorshaha madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee ku wajahan dhinacyadan uu markaasi noqdo mid guud ahaanba xilligan lasoo bandhigo sida ay wax noqon karaan ayay yidhaahdeen dhinacyo kala duwan oo kiiskan iyagu markaasi si toosa uga hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa xilligan markaasi laga sugayaa qorshahan iyo go-aanka waxa uu markaasi noqon karo halka xukuumadda federaalk ee soomaaliya iyaduna ay kiisaskan marka loo eego gaar ahaan wasaaradda difaaca ay soo jeedisay in guud ahaan arinta ciidamada iyo weliba xogta la bixinta iyo kooxda -oh shabaab la shaqayntooda saraakiishu inay u diyaariso qorsho cajiib a oo ku wajahan halka ay dhinacyadu markaasi u saldhigan doonto ayay yiraahdeen dhinacyo kala duwan oo arinkan soo farageliyay g markanna waxaynu halkan idiinkula wadaagi doonaa saxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyo taliyaha hay-ada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee soomaaliya عبد الله محمد علي سنبلو شأي يا كو ذو سيوين مركز اللو قد ديرين يا وحانا حلقن مركز سوى جهي قلق الحوغن أو مركز اللو إيغو إن أي ألا شاقي مركز لنعيذ حلقن اللو ديارين يقارجين gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir cali yare cali ayaa iyagu markaasi waxa uu bartiisu ku soo bandhigay sida xilligan loo diyaarinayo qorshaha lagu qaariijinayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo taliyaha hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka ee soomaaliya cabdulaahi maxamed cali sanbaloshe oo saacado ka hor isaguu tegay xarunta looga arrimiyo hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka ee soomaaliya arinkaas marka uu bartiisa facebooka ee baraha bulshada uu ku shaaciyay waxa ay dhinacyadu markaasi arkeen madaxweynaha iyo weliba taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sildoonka qaranka cabdulaahi maxamed cali sanbalooshe waxa aynu markaasi sheegeen in aan la fududaysan karin warka caliyara cali oo sida uu u dhigay markaasi qorshahaas iyo xogtaas isagu uu wax badan markaa ka ogyahay balse dhinacyada ayaa xilligan waxa ay muujinayaan walwal xooggan oo marka la eego ku wajahan sida xilligan ay u doonayaan dhinacyada guud ahaanba in ay akiiskan aka shaqeeyaan ayaa la leeyahay dad badan oo arrinkan markaasi soo bandhigay madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo weliba cabdulahi maxamed cali sanbalooshe ayaa si gaar ah arrinkan markaasi uga <escue> wada hadlay waxaana bannaanka loo saaray dhammaan ciidamadii ku qornaa madaxtooyada iyo weliba halka hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ee soomaaliya looga arimiyo waxaana dad badan ay kiiskan markaasi ku tilmaameen in dhinacyo kala duwan oo dowlada ka tirsan ay iskala shaqaynayaan mahad maxamed salaad ayaa isna dhankiisa waxaa xilligan maalmihii dambe aynu kasoo gudubnay waxa uu waday qorshayaal cajiib <language> ah oo lagu kala dhantaalayo dhinacyada a ka shaqeeya sidii xafiiska markaasi loo dhaafin lahaa iyadoona baraha bulshada dad markaasi ka shaqeeya uu u dhiibay qoraallo iyo waliba arimaha xilligan xasaasiga ee laga cabsi qabo in magaalada muqdisho ay ka dhacaan waagii uu xafiiska joogay mahad maxamed salaad ee ku dhowaad labada sano ahayd inta badan waxa uu ahaa nin jecel in lagu bunbuuniyo baraha bulshada waxa uuna markaasi samaystay koox isaga u gaara oo baraha bulshada markaasi ka shaqeeya kuwaas oo iyagu soo bandhigaya qoraallo iyo dikumentiyo ay inta badan ku ammaanayaan mahad maxamed salaad waxaana halkaas uu ku bixin jiray dhaqaalo fara badan oo marka loo eego qiimaha hay-addu ay markaasi ku bixin jirtay dhinacyada baraha bulshada ka shaqeeya ay ahayd waxad dhaafa waxaana arinkaas si weyn igu horyimid madaxweynuhu iyo waliba ra-ysal wasaaraha oo inta badan mahad maxamed salaad lagala hadlay hase yeeshee waxaa xilligan markaasi soconayaa qorshayaal kale oo uu ku doonayo in uu ku fashiliyo agaasimaha cusub ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya loo soo magacaabay cabdulaahi sanbalosh iyadoona ay og yihiin dhinacyada siyaasadda iyo weliba shaxda uu cayaarayo ninkan mahad maxamed salaad lagu magacaabo waxaana qoraalka caliyare cali uu soo qoray u noqday mid saamayntiisa wata argagax xoogana markaasi ku abuuray dhinacyada ay qusayso xogtan iyo waliba digniinta amni ee uu markaasi gudoomiyihii hore amniga iyo siyaasada gobolka banaadir cali yaraa cali uu markaasi ku shaaciyay bartiisa facebook waxaana si weyn xarunta hay-adda markaasi uga bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo saraakiisha iyo ciidamada markaasi ammaanka u qaabilsanaa xaruntaasi isbedel lagu sameeyey halka madaxtooyada soomaaliyana isbedel xoogan lagu sameeyey dhinacyada ammaanka u qaabilsan